halkan waa jeenalka dabagalka wararka waa 14ka bisha shanaad sanadka 2023 barnaamij wareedkeena aan qaybtan ku eegi doonaa doorashada aadka loo hadalhayo isla markaana lagu tilmaamayo mid ka mid ah tii ugu adkayd ee soo marta Turkiga ayaa fuud isku dari doona maanta saadaasha dhinaci ayay u badan tahay maxayse tahay sababta doorashadan ay u tahay mid xiiso iyo xamaasad gaar leh hadii aanu sii gudagalno falanqaynteena ku aadan doorashada Turkiga ee maanta oo axada 14ka bisha May dalka Turkiga waxa ka dhacaya doorasho madaxweyne iyo mid baarlamaani waxaana codeynaya dad gaaraya 60 milyoon doorashadani waa mid xiisay xamaasad badan waxay ku soo beegmaysaa 100 sano guuradii aasaaska jamhuuriyadda Turkiga kadib markii dagaalkii koobaad ee adduunka ay ku burburtay boqortooyadii Cusmaaniyiinta oo Turkiga iyo meelo ka mid ah bariga dhexe ee Yurub maamul jirtay madaxweynaha haatan talada haya Recep Tayyip Erdogan waxa uu ku ololeeyaa in Turkiga uu 100 sano jirsaday isagoo kaynaanka uu hayo oo dalka horumar baaxad leh uu gaarsiiyay intii uu hoggaaminayay tusaale dhaqaalaha kor ayuu u kacay bixinta deynta IMF ku birista G20 GDP oo kor u kacay wax dhoofinta oo korortay iyo mashaariic horumarneed oo waaweyn kaabayaasha dhaqaalaha tiknoolajiyada difaaca iyo hubka iyo waxyaabo kale oo badan sidoo kale doorashadani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo Turkiga haatan uu wajahayo dhaqaale xumo iyo sicir barar ay saameyn ba'an ku yeesheen dhulgariirkii Febraayo ka dhacay waddankaas caabuqa COVID-19 iyo saameynta dagaalka Ruushka iyo Ukraine doorashadani waa mid taariikhi iyo masiiri ah waxaa lagu tilmaamay doorashada ugu muhiimsan caalamka ee sanadkan 2023 waayo natiijadeeda waxay saameyn doontaa dhaqaalaha iyo siyaasadda dunida gaar ahaan Ciraaq, Suuriya oo bariga dhexe, Balkaniska, bartamaha Aasiya iyo Afrika. Turkiga waa xubin NATO quwad ku soo koraysa dhaqaale iyo ciidan ahaanba aad u xoogan waxa uu kaalin soo ifbaxaysa ku leeyahay qaab maamulka dunida. Sidaa darteed kala bar dunida ayaa si dhow u danaynaysa natiijada doorashadan laga soo bilaabo midowga Yurub, Mareykanka, Ruushka, Ukraine, Carabta iyo Afrika. Doorashadan waxaa lagu galaya qaab isbahaysiya waxaana ugu waaweyn labadani. Isbahaysiga qaranka ama isbahaysiga ummadda oo tan Recep Tayyip Erdogan waxaanay ka kooban yihiin xisbiga talada haya ee cadaaladda iyo horumarka, xisbiga qowmiga ah ee MHB iyo xisbiya yaryar sida Buyuk Birlik Party iyo Nidafah Party iyo Huda Party. Isbahaysiga dadka waa kan mucaaradka ee Kemal Kilicdaroglu Oulu isaga ayaana u sharaxan rasmi ahaan waxay ka kooban yihiin 6 xisbi oo ay ka mid yihiin xisbiga jamhuuriga CHP kan qowmiga IYI party iyo kuwo yaryar sida Jiliseeg Defaa Sadaad iyo kuwo kale sidoo kale xulafada mucaaradka waxaa taageersan xisbiga weyn ee Kurdiga ee HDP labada musharax ee tartanka uu dhaxmarayo waa Recep Tayyip Erdogan oo 69 sano jira soo hoggaamiyay Turkiga 21 sano ee ugu dambeeyay oo 12 sano ka mid ah ra'iisul wasaaranimo uu ku soo maamulay waddankaas 9 kalena uu madaxweyne ahaa horey waxa uu soo noqday duqa magaalada ganacsiga iyo dalxiiska Turkiga ee Istanbul waa codkar madaala ah oo aan weligiis looga adkaan doorasho uu magaciisa ku galay haatani waxa uu ku ololeynaya hoggaan la soo tijaabiyay inuu leeyahay iyo inuu deganaan siyaasadeed iyo dhaqaale dalka u horseedayo oo musharaxa la tartamaya waa Kemal Kilicdaroglu waa 74 sano jir soo hoggaamiyay xisbiga mucaaradka ugu weyn ee CHP kaas oo uu aasaasay hoggaamiyihii jamhuuriyadda Turkiga aasaasay ee Mustafa Ataturk Kilicdaroglu siyaasadda ka hor shaqaale rayid ayuu ahaa sanadkii 2002 ayuu xildhibaan xisbiga jamhuuriga noqday oo sanadkii 2010 ayuu hoggaanka xisbigaasi qabtay waxaana uu ku guuldareystay isagii xisbigiisu in Recep Tayyip Erdogan ay kaga adkaadaan doorashooyin hore kaga dhacay Turkiga waxa uu ka tirsan yahay dadka laga tirad badan yahay ee heesta madhabta calaawiga ee shiicada u dhow
كليد جار أولو وحلقو تلماما إنو سنة عدكر أحاين بالسو أوكو واناكسن ياي كو حديسك إيا حولا فايسيقا وحاو كو أولا ليا عين ارتقان حكومك وكردو أدالكنا نظام كي بارلمانيقا أو ديبوغو سوعليو سيدوك لي تركيقا وكو عيلين ايو حاين دابك رير قلبيتك ومشرحين تو وحيسكو هايان دور ريموت أو قوان كعود بحياش سامين كولي هدبا آنو ميد ميدو ايقنو دقالها آنو كو بلاونو تركيقو وادقالها سغالي توبانات اي دوني دوغوين جي دي بي جيسو وحيو غاريا سغال بقول اي لح بليان او دولار كمريكنكا عينتي او دحيسي سنة دي لبوكن اي لحدي الى لبوكن تطبي توبانكي ديبو هاوين اي سميسي حكومة ديهي أردوغان و هوغامين اي بحي كر او قاتي دقالها هاس وحيو ديكتي سبول نمدا اي شاقال آنتا balse dhowrkii sano ee ugu dambeeyay kobaca dhaqaalaha Turkiga hoos ayuu u sii socday taas oo sababtay cadaadiska gudaha iyo dibadda aan sare u kacay badeecooyinka Turkiga uu soo dhoofsado waxa kor u kacay sicir bararka iyo shaqo la'aanta caabuqa COVID-19 oo dhul gariirkii horantii sanadkan ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine ayaa wada saameeyay dhaqaalaha Turkiga qodob kalabaad waa qaxootiga iyo soo galootiga Turkiga waxaa ku dhaqan qaxooti gaaraya 7 milyoon oo u badan Suuriyaan, Afghanistan iyo Pakistan dhaqaalaha xumada dalka soo food saartay waxay abuurtay nacayb ay in qaxootiga lagu eedayo in culays dhaqaale ay ku hayaan Turkiga hoggaamiyaha mucaaradka wuxuu ku dhawaaqay in qaxootiga iyo soo galootiga dalalkooda u tarxilayo hadii xilka madaxtinimo ku guuleysto madaxweyne Erdogan dhankiisa wuxuu dhawaan sheegay qaxootiga Suuriya in dalkooda dib loogu celinayo oo xukuumadiisu ay wada xaajood arintaasi la xiriirta ay la furtay nidaamka Suuriya ee hoggaamiyo Bashar al-Assad qodobka saddexaad ee saameynta leh ee musharrixiintu ku soo jiidanayaan cod bixiyasha waa siyaasadda arrimaha dibadda Turkiga waa xubin xulafada NATO Ameerikanka uu hoggaamiyo muddo dheerna waxa uu ku saf ahaa dalalka reer galbeedka balse madaxweyne Erdogan waxa uu dejiyay siyaasad arrimo dibadeed taas oo uu sheegay inay sare u qaaday magaca Turkiga ee fagaarayaasha dunida waxa uu xiriir la yeeshay dalalka Carabta Afrika Aasiya iyo Latin America waxa uu horumariyay awooddiisa difaaca isagoo abuurtay warshadaha hubka soo saara una dhoofiyay caalamka waxa uu shidaal ka baaray badaha Mediterranean-ka iyo Black Sea waxa uu ka soo horjeestay siyaasadda Israel iyo Falastiin oo uu ku sheegay mid gumeysi iyo mid abtakoora waxa uu gantaalada difaaca cirka ka soo iibsaday Ruushka taasoo ka caraysiisa Mareykanka waxa uu isku diiday inuu ku biiro go'doominta reer galbeedka ee Ruushka kadib duulaankiisa Ukraine dad badan waxay u arkaan arrimahan inay ka leecisay Turkiga siyaasadda xulafada NATO Erdogan waxa uu difaacay siyaasadiisa arrimaha dibadda isagoo sheegay in Turkiga dal madax banaan uu yahay meeshii maslaxadiisa uu ka arkana uu ka shaqeysanayo waxa uu ballan qaaday in siyaasadiisa uu ku sii socon doono hadii doorashada uu ku guuleysto hoggaamiyaha mucaaradka Kamal Kilicdaroglu Paulu waxa uu sheegay in hadii uu guuleysto in dalka xayndaabkii Mareykanka iyo Yurub uu dib ugu soo celin doono guud ahaan saaxiibayaal waanaga inta barnaamij wareedkeena aan si gaar ah diirada ugu saareynay doorashada maanta ka dhacaysa dalka Turkiga aad iyo aad ku cusubtay journalkan ku soo biiro subscribe sar muuqaalka like sar share gareeyo la wadaag saaxiibada aad ku maasan tahay inaad daawato barnaamij wareedkeena mid ka xiga intaan ku kulmi doono nabadgelyo